مدد کوبن کتیب مدحونها سومالیلند یا حکومت دیسه یا چوگوین کلاکول میگله ها حیر دچینتا سومالیلنه کدی مرکی مان تدیب لوگوس علی لباح بنودا و مدحونها موسابیح عبد اسامق عبی گودگ عصبی دورشون که قرنکا یا حبن کلا آکتی میگله ها گورتیدا سومالیلند صدح دن حبنودا یانه لین عدد که کلسونیدا لگدونه یه این ای که کمی نقطانه اما و کو گذبان حبنا حال انصحای ای کمی نگونه یا گودیگا تدابدا حبنات که کوبانه ای دورشون که سومالیلند مرکای نتیبه گل آبانه وحی نگونه سه تلابدی صدحات ای ای قدرن گلها وکلتو وحنا که هریه صدح حبنات و کمی دگودیگا دیوانگلنت و رضا آی دیدن ولو مرکی دم به ای دیبو انصحیان ای کمیشه که تمرت آی شلک شکن این ای کلسوندی کلا نقدن مدام آنوچرین حیر ای کو آس آسینین قريقان محمد صالح او انوي دي بلديد موي كان عدادة حكومات تلادة هيساي كسو نقونا يان حير ديشينتا سوماليلان إن اي سودة ديشينتو تو خلاف لبادة ديناح كدح قرحا وحاو كدو دي إن اي مرنة داريقو دي شرعيقو ديك يها سيشيها دي لغو ايقو إن دا سياسي داد اي كدوان تهي ميدا شرعيقو ديك يو إن مكين كرتو ساوتا عنو كيني كانو حوويان هدي قلوه وكي لاو شرعي مراي أولي هاي حبناها قد جاء شرعي قدينا للالاي يجينا للالاي مثلا يد شرعي الرأب الرأب قادنيين وأودي قلها وكيلده وحي وقلها وكيلده أي أودي دي أم بي أكسس أسكرية تودي أم بي فريين حكومة دكم يتعدين وحبدا دبقالكم يسمينين لكن قلي هي وحي قرالك هوري اللي ايون بيد ان اي سمايين واشغدودي اصل كاهيد قرنكو او ايغمداي ان حبنها كله هوراء غوديغي اريمها ان غوديغي ديوان غلينتا او دحداي وان هدا كهادلينا دي شرعيون با اي هيد ان لو مرو او شرعيون بان رانتي لو مراي اد اي شرعي درد اي جبنت كدشن دي مسؤوليتيده غلها وكيلادون باله حبنها غلها وكيلادون باله تانينا waxay imanaysaa waa lamid oo sharcigaas uu ayuun ba rohanti imanaya dhinaca siyaasadda hadii laga eego waa run oo wax la oran kara golaha wakiiladu een de mamucaarad ba jooga maadaama uu xukuumadu wax kasto ay keentaba waxna mar la celiyo mar la ansixiyo way su'aal is weydiin kara taas oo dariiq sharci ma aha de waxaan u jeedaa in arrin sharci ma aha laakiin waa arrin siyaasadeed oo hadba awooda golaha cid gacanta ku haysa ayuun ba awoodeeda leh waa iska macruuf taasi waana haday maxaafid ahaan lahaydna waa la iska wada ansixin lahaa oo waa la iska wada baarigi lahaa hadii ay maanta muxuu mucaarad joogo oo golihii mucaarad joogana waxna way celinayaan waxna way soo deenayaan ma isla Soomaaliland waxa ka taagan murano dhinaca sharciyada salka ku haya waxaana xukuumadda talada haysa iyo xisbiyada mucaaradka ahi ay ku kala aragtid way yihiin qabsoomida doorashooyinka ku soo foolay Soomaaliland mucaaradku waxay gaawaha u culanayaan in ilaa haddana aanay xukuumadu isku aragti ka ahayn in ay qabsoonto doorashada madaxtooyada oo ay ka qayb galayaan xisbiyada u cida wadan iyo kulmiye xukuumadda ayaa ku doodeysay doorashadaasi ay ka qayb gali doonaana ururada ku soo baxa doorashooyinka dhacaya kuwaas oo saddexdii ku soo baxa ee qaata shahaadada xisbinimo ay ka qayb gali doonaan doorashada madaxtooyada ee sanadkan aynu ku gudajirno ee 2022 bisha November ee foto inagu soo haysa qabsoomi doonta waa arin aan ilaa hadda maare loo helin oo ay ku kala fogaadeen mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland hadaba soo celinta saddexdan xubnood ah ee labo uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland iyo xubinta kale ee golaha guurtida ma ka qayb qaadan karta dib u dhac ku yimaada doorashooyinka soo socda oo aan mar kale weydiiyey gariiqan maxamed saalax waxa uu kaga jawaabay waan isleeyahay aad iyo aad waayo waqtiga yar ee kooban ee haray iyo hadii xukuumeen xubnaha commission-ku ay wada bixi lahaayeen in uu natiijo ama rajo way iman lahayd ee la oran lahaa malaha commission-ku si degdeg ah hadii ay shaqada galin hore iyo galin dambe hadii ay shaqeeyaan waxaan bay ka gaarsiin lahaayeen laakiin imika waxaan isleeyahay xooga dib u dhacii uu ku imanaya maadaama aan xubnihii commission-ku aanay dhamayn uu ku imanaya culaysna way ku tahay in dadkii doorashada qayb galiyay si kastaba haatee khilaaf kale oo dhexmara golaha xeer dejinta Soomaaliland iyo xukuumadda ayaa ah mid ku sii shidi kara xaaladda adag ee Soomaaliland hadda ku guda jirto